madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, iyo xafiiska ururka haweenka Puntland. Madaxweynaha ayaa mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban yihiin xarumahaasi, wuxuuna warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo duulista hawada iyo xafiiska ururka haweenka Puntland. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii Disembar 2020 soo booqday xaruntii hore madaxtooyada ee dowladda Puntland looga talin jiray oo hadda ah wasaaradda duulista iyo warfaafinta iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota. Waxay soo kormeereen wasaaradda duulista hawada oo ay la kulmeen wasiirka, wasiir dowlaha, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada oo xafiis xafiis iyo agaasi u booqday. Kabacdi wuxuu soo gudbay wasaaradda warfaafinta, halkaas aanu kusoo dhaweynay anigoo ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxidyada, shaqaalaha, agaasimaha TV-ga, dhammaanta iyo halka aanu kusoo dhaweynay madaxweynaha. Kooxda iyagu kama maqnayn laftoodu, fanaaniinta waa beri, iyaguna halkan muusiskooda iyo magaciisigooda la taagnaa tumayay. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu booqday xafiisyada wasaaradda warfaafinta, waaxwaax iyo xafiiska agaasimaha guud, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiiska wasiirka. Dabadeedna shir ayaanu kula galnay isaga iyo madaxdii ula socday iyo madaxdii wasaaradda, xafiiska wasiirka, wasaaradda warfaafinta oo aan hadda fadhino. Dabadeedna wax badan ayaa madaxweynuhu naga wareystay qaabka loo wada shaqada, qaabka shaqaalaha, qaabka ay wada shaqeeyaan TV-ga iyo wasaaradda warfaafintu. Annana wixii Ilaahay naga duwey ee tala warbixin ahayd waa siinay. Madaxweynuhu kabacdi halkaasi nagu macasalaamay, wixii tala ahaa iyo tusaaleyn ahaan uuna siiyey. Dabadeedna waxaa bannaanka uu kula kulmay kooxda fanaaniinta waaberi ee Puntland oo wasaaradda hoos yimaada. Aad iyo aad baan shirkaasi u wanaagsan. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.